صدن مال موت كدب ولي وحا دغه سومااليده كغوخيا مصيبه دي كدحداي صوبه برارك شعب يا يمد حسوستي مغورن برحي هلكا صوبه كدحاي وحان كويني هوي ابو مفان ادم هوي ابو كويني انا كاني ماشي اون مارتا وكلا تغني اسبيتالي كي مالين هوي ابو سوسودو اسبالك ما دام كي مالين qaray ya meeshan kula kulmay faan waxay xafadooda kaaraan marka alxamdulillaah weeyna sidaas ay u dhacay wallahi alxamdulillaah waa iska laneen sideed caro sideed qofaan goobnay marka alxamdulillaah aniga aan ugu weyn wallahi meeshan hooyo abul weey waa un dana ay keentay ma jecelay inaan su'aash ma garad hadaba maxaa xiga kacdoon dhalinyaro ayaa dhashay waa kacdoon shacab waa nabad raadin waa diidmo dil kale muwaadin ka qayb qaado kacdoonka nabadda nabad Soomaaliya ka dhacda waa nolosha qof walba kaca oo nabadda u kaca diida dhimasho kale iyo qarax kale dhalinyaraduna ummad walba waxaa weeye kaadirka ugu firfircoon ee dal walba dhalinyaradiisa ayaa laf dhabar u ah ayaa ayagaana mustaqbalkii waddanka ah marka dhacdadii Soobe 14 Oktoobar wixii ay qabteen waa wax taariikhdu ay xusi doonto dhalinyarada marka waxaan rabnaa maadaama mustaqbalkii waddanka yihiin inay ka fogaadaan wax walba oo nolosha iyo nabadda ragaadinaya inay ka fogaadaan qabyaalada inay ka fogaadaan argagixisada inay ka fogaadaan inay ku tilmaanaadaan cilmi iyo alla ka cabsi kacdoonkani waxaa leh dhalinyaraday sababshay waxay isu bahaysteen inay nabad dhaliyaan kacdoonkan waa mid ay leeyihiin dhalinyarada hadafkeenu waa inaan dalkeena nabad ka dhignaa nabad kuma gaari karno in la isdilo ambeena waddanka la burburiyo kacdoonkan waxaa lagu baraarujinayaa dhalinyarada inay u istaagaan sidii nabad loogu dabaali lahaa dalka hadaf ma daali doono mana ka daahi doono ilaa aan nabad aanu dalkii nabad aan ka dhigno dhalinyaradu waxay u istaageen ay isu xil qaameen waa inay wixna raadinayaan waa xal fadlan ku soo biir kacdoonka nabadda